waan maanta halkan u joognaa oo aan xadhig ka jarayna qaybo badan oo lagu kordhiyay hoyga tababarka macallimiinta qaranka Soomaaliland iyadoo saad la socotaan waxbarashada tayadeedu waxa aasaas iyo sal u ah in macallinka carruurta wax u dhigaya isaga la awoodeeyo oo isaga la tababaro saas darteed waxaa halkani ku kala wareegaya ama la wareegaya oo wasaaradda hawlaha guud ku wareejinaysaa dhismayaashan halkan laga dhisay ay ku wareejinaysaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxaan runtii inoo mahadnaqaynaa hay-adaha nagala shaqeeya waxbarashada hay-adda la yidhaahdo g b e iyo safe children iyo inti kale soo raacda runtii oo howlahan iyo howlo kaloo badanba qaranka mar walba inala garab taagan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaan jecelnahay inay xafiisyadu inaga gaadhsiiyaan mahadnaq aad iyo aad u ballaadhan inaga gaadhsiiyaan baan aan codsanaynaa ummadda reer Soomaaliland waxaan leenahay wixii laynoo qabtay ee laynoo dhiso in ilaashanno aan ku fara adkaano oon dhowranno oo nin walba u garto waxaan isagu leeyahay oona laga dhigin xoolo loo mooyaanoo dowladdaala la yidhahayo kursigana xaggaa loo tuuro macallimiinta iyo cid kasoo halkaan iman doonta inay dhowrto hantida qurux maaratay dhaqaalaha la geliyay sidii loo dhowr lahaa aad iyo aad baan mahadsantahay.